تلان كالمبو غلاي ورور ككابون تلان كالمبو غلاي وحابينا يهو يويني وحكرد وحابينا يهو يويني وحكرد سعيد دنيا والله عدا سريكم مريد maanta waxa ay maalintii ugu dambeysay isku soo baxayada ururada siyaasadda ee ku tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Puntland ayaa waxa isku soo baxay degmada Dangor ee ku qabsaday urur siyaasadeedka ka taageerayaasha ururka ka ayaa socod ku maray wadada dheer iyagoo muujinaya taageerada ururkooda waxana ugu dambeyntii ay isugu tageen barxadda weyn ee munaasabadu ay ka socotay xubnaha ururka xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka ka maamulka gobolka iyo masuuliyiin kala duwan ayaa goobta ka hadlay iyagoo sheegay in taageerayaashooda looga baahan yahay in maalinka doorashada ay muujiyaan codkooda waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha halka soo qayb galay ujeeddadeenuna waxay tahay inaan cududeena muujino inaynu maanta tusno muujino taageeradeena dhabta ah oo ay xisaabta aynu halkan maanta isugu nimaay halka ka soo baxdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin maanta la isugu soo baxay baan waxaan rabnaa maalinta 25ka إن عتك لسي أورك كا دعو إن مالك عتك إن كل عبادة ستان لأن يردنا أو بلسان سيدوك لو واحد حساب تقدر ستان أورك عدة أو بدن أو قرتي هوان بأو بدن عدة أو بدن أو عدسنا واحد ويا ودن يري هوان ورديان ما هنا هنا دن يردي هوان كأسوسر سنو لما تن مسكوا درعني شامع صلاة دقدرة أيادن كيس شجعي إن بلنقات كي أورك كا يدن قرية أي جلين ay kasoo baxeen dangoraya waxa yiraahdeen ururka ka ah waxaanu idin kala hadlaynaa oo idin ka rabnaa isbitaalkaas aan laga xiray dawladdiina looga wargeeyay isbitaalkan in loo furaan rabnaa isbitaalkii degmada dangoraya hadda sidee yahay reer dangorayo sidee yahay waxa ila tahay hadda laba bilood ka bacdi isbitaalka dangorayo waa la furay meeshu maanta marayna way isla ognahay ururka dawladda madaxweynuhu hoggaaminayo degmada dangorayo dhammaan adeegyadii dowladda Puntland degmada Dangoraya waa u dhameystiran tahay hadday waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay hadday biyo tahay hadday amni tahay hadday xanaano xoolo tahay hadday haween tahay all wax ka maqan ma jiraanin ay isku yihiin far iyo faraad dabcan marka hadduu sii shaqeeyo ururkana aad sii taageertaan inta hadda aan sheegay oo boqolkiiba boqol ah boqolkiiba saddex boqol ama boqolkii afar boqol bay noqonaysaa degmada Dangorayo iyo dowladdu way isleeyihiin degmada Dangorayo ururka kaana way isleeyihiin ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi waa gudateen waajibaadkii aan haydeen ee ururka taageeradiisa hadda aad ugu faraxsanahay oo dhiirigelin weyn noo sameeyey boobalishinka degmada Dangorayo oo maalintii banaanbaxahay oo ku dambeysay inaanu ku taageerno ururkeenna ka sidii maalmihii hore oo kale soo maray waxaa marka foodaynu ku soo haysay sidaa ogtiinba 25-kii bisha May iyadoo ay haddayna afar maalmood ina kaxda ama shan maalmoodba waxaan sidoo kale codsanayaa inaad dhammaantiinba insha Allah hadii la haydmo Cabdikuur Yasiin Aadan MMTV National Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.